وحسيب بدن يا ولع يقبان ضد بدن الصومالية وكنا الودن كان بريتين كدي مركي ورباهن قاركود ودن كان يوكي قرين إن نينكا كوئة دي سن دلك حلمان ساد ديفيد أمس ويهاي نين بريتشا لكن لغي يابين ويهاي صومالي أسلاحان ساد ديفيد يالا شاقين ودن تيتو ري لغوة ري ساقو عاوري يددك ديگان كيسا حلو كسوغنا حارون وطلادة كبحي وكوتا لديگان كيسا waxaa la hubaa ilaa hadda ninka wax dilay inuu yahay nin British ah dadii sulay taishan 20 jir falkana waxaa loo aqoonsaday inuu yahay mid argagixisa taas oo aan wali fasiraad dheer laga bixin waxaa wali socda oo ay police ku wadaan baaritaan ay ka sameeyaan meelo kala duwan oo waddanka gaar ahaan waxa la sheegay xitaa magaalada London meelo kamid inay ka sameeyeen police ka waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in ninkan falka geystay uu kaliyii fuliyay falkan isla markaana ilaa hadda aysan jirin cid kale oo kula eedaysan inkastoo wali baaritaanku uu socdo uusan soo gabagaboobin oo marba mar ka dambeysa laga yaabo macluumaad kale oo dheeri ah in la helo waxa ninka dilka lala xiriirinayo uu ku jiraa gacanta booliska waxana uu ku xiran yahay deegaanka Essex oo ahayd halka uu falku ka dhacay Soomaalida qaar ayaa magac dhabay oo sheegaya inay garanayaan wiilka iyo qoyskiisa laakiin warkaasi lama xaqiijin karo oo wali booliisku ma shaacinin sawirrada iyo macluumaadka ku saabsan eedaysanaha walaac dadku ay qabaan badankiisa ayaa lala xiriirinayaa inay ka baqayaan ka Soomaali ahaan in loo dhibaateeyo falkan kadib maadaama laga baqayo qofku wax geystay inuu yahay Soomaali haddii ay soo baxdana ay cabsidu sii kordhi karto laakiin saas sax uma ahan warka la sheegayo maadaama waddankan uu yahay waddan sharci ka jiro isla markaana ay suuragal ahayn in qof loo dhibaateeyo qof kale dambi uu galay saas oo ay tahay qof kasta isaga xaq u leh inuu amaankiisa ka fakaro oo uu ilaaliyo amaankiisa gaarka iyadoo laga fogaanayo in la abuuro wararka qalqal gelin kara bulshada amma abuuri kara cabsi aan jirin wixii war ay ku soo kordhay haddii Allah wado loo ogolaado kala sooc ah noolaato mahadsanid magacay waa Maryan Seelac waxaan ka mid ahay macaamiisha ha noolaato waxaan ka helaa warar iyo wareysiyo ku saabsan siyaasadda iyo waliba sheekooyinka aan wali la soo bandhigin si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa noolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsantahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid